hoteelka ka ah ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen badi ganacsatada dalka iyo gudiga siyaasadda miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ee golaha wasiirada Soomaaliland. Kulankaas intii socday waxaa la isla afgartay sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka guud ahaan ganacsatada ka soo qayb gashay waxa ay xukuumadda Soomaaliland ku bogaadiyeen qorshaha xukuumadda ay ku horumarinayso dhaqaalaha dalka. Shirkaasi markii uu soo dhamaaday waxaa si wada jir ah faahfaahin uga bixiyay wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga Soomaaliland waxana hadaladoodii kamid ahaa waxa ka qabsomay hoteelka ka shir ballaaran oo isku yimaadeen guddiga dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliland iyo ganacsatada dalka yaryar iyo waaweyn. Shirkaasi wuxuu daba socday shirkii sanadlihii ee BBD ee bishii Juun aakhirkeedii qabsoomay, waxaana toos u daba socday shirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixa Cabdi kula kulmay rugta ganacsiga madaxtooyada gudaheega maalintii bisha 29-keeda nafaanteeda. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aad u ballaaran, lagana tashanayay sidii xukuumadda iyo ganacsatadu si isfaham leh ay qaranka ay loogu sameyn lahaa horumar dhaqaale. Sanadka 2019-ku taas uu hogaaminayay wasiirka ganacsigu, waxaan la kulanay ganacsatada kala duwan ee qaranku leeyahay oo ka kala socda qiimaha kala duwan ay ka kooban yihiin annagoo u marayna ruuta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Shir aad u ballaaran ayaa ku qabsoomay hoteelka. Shirkaas oo lagu lafagurayay su'aal keliya oo ahayd sideeba dalka loo horumarin karaa. Shirkan wuxuu daba socday shirkii madaxweyne ku-xigeen ku furay ee Hotel Ambassador ka dhacay ee ahaa public private dialogue ee dowladda iyo ganacsatada iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay inay si furan oo hufan u wada hadlaan si ummadda Soomaaliland hal ujeedo qura ay isugu deelay siday u xaqiijin lahayd. Maanaan ganacsatada isugu maanaan keenin inaan dayn weydiisanno, sidoo kale isugu maanaan keenin inaan wax cashuura ku kordhino. Uu ka duwana arrinku waxay ahayd in maskax iyo caqliga aynu maalno oo aynu la nimaadno inaan maskaxda tuujinno oo aynu weydiino ganacsatadeenna ama entrepreneurship-ka dadka loo yaqaano ee innovatoriska ee dalka kani leeyahay, kuwaasoo taariikh badan dalka horumarkiisa iyo jiritaankiisaba ka soo qayb qaatay, inaan iswarsanno dalka kan sideeba loo horumarin karaa. Waa su'aal ballaaran, qof walba dhinacbu ka istaagay, laakiin waxay ku soo urtay isfaham weyn oo ballaaran. Dowladda waxaan diyaar u nahay wax kasta oo ganacsiga fudaydinaya, inuu dhiirigelinaya inaan wax soo saar gudaha isla markaana dalalka jaarka ah la yeelayno isdhexgal ganacsi oo baaxad weyn oo ballaaran oo aynu ka faa'iideyno dhulka muhiimka ah ee Ilaahay nagu manaystay, xeebaheenu ay ka mid yihiin, iyo khayraadka kale ee faraha badan ee dabiiciga ah ee dalka kanu leeyahay. Waxa weeye, waxaana dalalka dunida ugu casrisan isgaarsiinta. Isgaarsiintuna waxay ka dhaqaaqdaa un dal dhaqaale fiican haya. Maxamed Xuseen Jaamac, Star TV, Hargeysa.